السلام عليكم. welcome to Asia's TV show. magacaygu waa Asia. Topica maanta sad cinwaanka ka arkaysan waxa weeyaan dhibaatooyinka ka iman karaya iscadaynta oo faahfaahsan. Sabab kala socod videogan haddaad xiisaynaysid topica. Welcome back. codku wuu yara xabeebsan yahay. duray baan kasoo yara kacay 2 cisho yahay oo sahlan. alxamdulillaah rabbil caalamiin. saas noo dul maray soo xabeebtahay bigiga tagayo in yara cabura. soo karaale ahaada intaa. Alright, topica maanta iscadaynta maxay tahay? Okay, the definition of iscadaynta horta taariifteedu waa maxay? waxa weeyaan midabkaaga oo aad bedesho. Alright, midabkii aad u dhalatay oo aad iska bedesho weeyaan sida doonto u bedel. Okay, laakiin taynu ka hadlaynayno waxa weeyaan chemicals isku cadde oo midabkaagii ku bedel. maxaa keena inay dadku go'aanka khaldan qaataan oo ay go'aansadaan inay midabkoodii bedelaan? waxyaabo badan waxa ka mid noqon karta qofkii number 1 waxa ka ah number 1 yaan la xanaaqin, runta la isu sheegaya kalsooni darro. qofkii isagoo aan ku qanacsanayn ilaahay subxaanahu wa tacaala midabkii uu u dooray ee uu ku abuuray, okay, oo doono wax kale. Alright, maxay ahayd waxa keeni karaya isku dayasho. waa la isku daydayo waxay noqotaa fashion oo kale, okay, ama qof baaba qofkii kale cagta u saari karaya wadada khaldan oo waa la isbiiya. wada ogtihiin balwada waa la isbaraa, iscadaynta waa la isbaraa. hablo fara badan baa saa lagu baabi'iyay midabkoodii oo khasaare fara badan ka gaaray. waa laba sababood. waxay noqon kartaa sabab kale qofkii oo jaahilnimo fara badan hayso, okay, oo khalad ka fahmay macnaha quruxdu wuxuu yahay. okay, so way fara badnaanayaan sababuhu, laakiin calaa kulli xaal waa taa haddaynu soo gaabino. waayahay, haddii aynu ka bilowno kariimada la isku caddeeyo. number 1 waxaad ogaataan inaanay jirin kariim la isku caddeeyo oo midabkaaga bedelaya oo dabiiciya. waxay ku soo qoran waa dabiici, waa natural, waa been. whitening baa ku jira iyo chemicals fara badan oo khatara oo aan lagu soo qorin oo aan laydinka sheekaynin, oo marka la geeyo macmalada lagu baaro. wixii marka la baaro ee shaybaadh lagu sameeyo creamkii dabiicigu ku qornaa waxaa kasoo baxda chemical fara badan oo aan la qiyaasi karayn. ka mid yahay mercuryguna waa sun khatara. okay, mercury ayaa xitaa ku jira. alright guys, marka taa horta ha la fahmo. cid allaale ciddii imaqlaysa mar dambe markaad iibsanaysaan cream alidinkuna waa natural wuu ku caddaynaya, ha rumaysanin. go-aankana adaa iska leh, idinku qasbi mayso. waayahay, taasna dhinac inaga dhiga inaanu jirin wax laysku caddeeyo dabiiciya oo chemicals khatari ku qarsoon yihiin. maxay ahayd markay noqoto ganacsatada waddankeena markaan ka hadlayo anigu, because waddanada kale dee ma joogo kamana soo jeedo waqtigan xaadirka ah. marka waddankeena oo kale markaan ka tusaale qaato waxayna loo keen waxyaabo fara badan oo jaban oo ganacsatadu keento. waxay u keenayaan oo qiim ka dhigtaan kanaa naga soconayo jaban oo dadkii afford garayn karaan ama iibsan karayaan. waxa qaaliga ah dadku ma afford garayaan. taa berigii hore ayaa dadka lagu badowsan jiray. hadda dadkii aad ba u ilbaxeen, wax tayo leh ayay raadiyaan. soo ganacsatadan waxaan odhanayaa wax tayo leh dadka u keena. kariimo jirka nafaqeeya, maqaarka nafaqeeya u keena, qaali kastoo yihiin. serums qaaliya, wax alaal wax whitening ku jiro dabiici maaha, ha keenina. oo waxaa arsaaqa ka raadinina ba'a iyo balambalka hablihiina. inamadiina waa la yidhi way iscaddeeyaan haddee. waayahay, haddaba maxaa ka mid a dhibaatooyinka ay chemicalkaasi ku keeni karaan maqaarka? waan soo koobaya gaas, waan soo dedejinaya. xanuunada yaryar baan kasoo bilaabaya ilaa kuwa waaweyn qaar ka mida, because wallaahi alcadiim ma soo koobi karayo inta dhaawac ka timaada kariimo la isku caddeeyo. markaad ugu sahlan tahay dhaawacay kaaga tagaan waxa weeyaan haaro. waad ka wada warkeentiin waad is ogtihiin.
okay qofku intuu marsanayo karimadan laysku caddeeyo jirkiisu wuxuu samaynaya maqaarkiisu la qabsi addiction balwad ayuu wixii kariimkii u noqonaya maqaarkii mar allaale markuu joojiyo ayay soo baxayeen problemadii okay oo maqaarkii qofkii ka waalanaya marka dadka qaar badan waxay naftooda ku qanciyaan ma joojin karo wejigaygii baa la qabsaday oo haddaan joojiyo wejigu iga waalanaya marka waddo kale ma haysto waa inaan wado uun dadka qaar baa waddadaas ay khaldan ay kaga dhigto aan fahamsanayn say uga baxaan dadka qaar badan waxay odhanayaan waxaan rabna inaanu ka baxno waxan oo ma rabno qaar baa ku odhanaya maqaarkayga inuu iisoo noqdaan beri lahaan jiray baan jeclahay okay waayahay anigu waxaan la kulmay boqolaal qof 4 sannadood u dambeysay ee xarunteedu furnayd boqolaal qof waayo 99% dadka jooga waddankeena way iscadeeyaan 99% marka boqolaal qof baan la kulmay guys waxaan maanta idinka waramayna waxa weeyaan 4 sano u dambeysay waxaan la kulmay ayaan tusaalayaal ka soo qaadanaya maba sii fogaanayo maxay ahayd markii taa kaga dhigto ma joojin karayo waxa jira qoladii kale ku oransi waanu joojinaynaa gacanta hana la qabto oo hana laga saaro waxaan xunay aanu cagaha la galay waayahay dadka waanu sheegi jiray waxaan ku oran jiray maqaarkiini kuma soo noqonayo habeen iyo maalin kuma soo noqonayo 7 cisho waqti dheer ayuu qaadanaya maqaarkiini inuu soo noqdo sababtuna maxay tahay maqaarkan chemicals ku dileen waa inuu totally dhinto ku soo dhaafo ayar waayo ilaahay subxaanahu watacaala maqaarkeena wuxuu ka abuuray cells carabiga khalaaya soomaali ma ku garanayo cellskaasi ilaahay wax kasta oo uu inaga abuuray cells weeyaan cellsku maalin kasta way dhintaan qaar kalena way dhashaan so maqaarkii waxa weeyaan organka ugu weyn ee nagu yaallay ilaahay nagu abuuray organska way fara badan yihiin laakiin the largest organ waxa weeye skinkeena waayahay intuu iscusboonaysiinayo ee uu kala wareegaye kii xumaano dhimanayo kii cusbaano dhalanayo waxay qaadanaysaa muddo dheer eventually waad gaari doonta insha allah maalin maalmaha ka mida oo maqaarkii chemicalku dilo uu kusoo wada dhaafay okay laakiin waqti dheer ayay qaadanaysaa waqtigay qaadanayso dadkii wuu kala duwan yahay waxay idinku sheegaysaan dadkii soo hor fadhiista ugu sheegi jiray waad kala duwanaanaysaan waqtigaad ku bogsanaysaan because waxay ku kala xidhan tahay 2 arrimood ama 3 bay noqonaysaaba mid waxa weeyaan noocii chemicalka aad isticmaalayseen kaasaa kala khatarsan dad waxay isticmaalayeen kariimadan yaryare whiteningku ku jira dabiiciga ku qoran tahay unbay isticmaalayeen dad waxay isticmaalayeen kuwa la isku dardarayo ee tiktok aan ka arkay qasqas la yiraahdo okay dad oo baco la isku xidhay haddii la doono la isku ololinayo chemicalkii ayaa bac la isku xidhay waa la isku huurinaya alright dadkaasi dadkan hore ka daran intay doonaan bay ka daran yihiin waxay ku xidhnaan kartaa oo kale soo noqoshada maqaarkaagii caafimaadka jirkaaga guud iyo difaaca jirkaaga awoodiisu intay la eg tahay alright so goorma maqaarkaagii soo noqon qof la xaaladi ma jiro qof lamida ma jiro waad fahamtay marka 3 arrimood gaas ayay ku xiran tahay muddada maqaarkaagu soo noqonayo okay iyo midaan ku darayo waxyaabaha markaad bilowdo mashruuca soo dib u soo celinta maqaarkaagii waxyaabaha talaabooyinkaad qaadi doontid oo dadkii aan isku mid u qaadeen taasna way ka daba tegaysaa guys waxaasoo dhan ayaad ku xisaabtamaysaan maalintaad go'aansataan inaad maqaarkiini soo ceshataan okay waayahay taana dhinac inoo dhigo waad fahamteen maxay ahayd dhibaatooyinka iyo xanuunada ka iman karaya iscadaynta iyo chemicalska maxay tahay number 1 waan idin sheegay guys aan dib ugu noqono haaro ayaa ugu sahlan waxay kaaga tagaan alright maqaarkaagii way khafiifinayaan khafiif markuu noqdo waxaad ogaataa inaad uga nugushahay qof caadiya cimri degdeg ku yimaada maqaarkaaga macnaheedu waa maxay waad ka horgaboobaysaa qayrkaa kula da'a waad ka horgaboobaysaa waayo because adiga maqaarkaagii caafimaadkiisii dhaawac weyn ayaa gaadhay waanu khafiifay because chemicalsku waxay samaynayaan
skinkeenu maqaarkeenu waa layers dabaqado ma fahamteen dabaqadahaasuu fiiqaya chemicalkii fiiqaya ilaa uu u tago kuwa u hooseeya khafiifay markaase xididadaadii muuqanayaan waayo maqaarkaagii adkaa ee culusaa ee dhumucda lahaa ee qarinayay xididada qarsanayay hadda ma joogo so xididadii o dhan way kaa dhex muuqanayaan oreertani waad fahamteen waxa keena xididadu inay muuqdaan maqaarkaagii baa khafiifoo dhammaaday dee inuu dilaaco xididadiiyo dhiigo cadkii la arkunbaa kuu hadhay waad fahamteen waayahay dhibaatooyinka kale ka iman karaya maxay yihiin chemicalskana dusha iska marinaysid maqaarkaagu wuu cabbaya dhibaatadii baan soo wadaa markuu cabbo wuu muudsanayaa markuu cabbo dhiiggii wuu qaadanaya dhiiggu wuxuu kala baxaa chemicalskaa suntii oo dhan buu iyo wixii oo dhan buu ka qaadaya markaad wax fiican marsatidna dhiiggu wuu qaadaya wuu wadwadaya waad fahamtay waayahay chemicalkanaas marisay jirkaagii wuu cabbay dhiiggu wuu qaaday suntii meel kasta dhiiggu wuu geynaya suntii jirkaagii oo dhan buu ku qaybinaya maxaa ka mida beerkii wuu geynaya beerku waa shaandhadii jirkaaga ee muudsanaysay suntoo dhan la hadhaysay beerkii dhaawac baa gaadhaya oo chemicalskii ayaa ku fara badanaya toxinskii iyo suntii keliyahaagii way gaadhaysaa oo keliyahu way ku fadhiistaanba dadka qaarkood kelimadan laysku caddeeyo kidney failure ayay ka qaadaan kelimada laysku caddeeyo keliyaha way fadhiisiyaan guys okay dhaawacyo kale waaweyn oo dadka ku yimaada waxa weeyaan maskaxda dad fara badan dhaawac ayuu ka gaadhsiiya whiteninka iyo chemicalska iyo mercuryga iyo sunta ka buuxda kelimadan laysku caddeeyo waa markiin weliba marayno xanuunada dhexdhexe okay xanuunadii sii halista ah ay keenaan kelimada laysku caddeeyo waxaa ka mid a kansarka noocuu doono ha noqdo kansarku waa noocyo fara badan leukemiaha jira dhiigga ku dhaca brain cancer baa jira maskaxda ku dhaca walciyaadu bilahi ilahay naga haye mid beerka ku dhaca mid meel kasta mid maqaarka ku dhaca nooc kasta wuu leeyahay way keenaan waxaan idiin sheegayo dhan ama indhaha ha laga qarsado ama dhegaha ha laga furaysto guys dadkiina lacagta ku iibsanaya waxaasoo dhaawaca cid allaale cid aad dembi saari kartaan ma jirto aan naftiina ahayn inan baa i bartay ma soconayso iyo qof dembiga la saaro iyo meel inta dembiga la iska qaado la suro no aduu qoorta suro alright aduu qoorta suro oo naftaada runta u sheeg ama kuwada u bareen wadada xun ee cimrigaaga soo gaabinaysa intaad nooshahayna caafimaad daro ku jiraysid ama wadada cagta saar aad dagaalka ku gelaysid dib usoo celinta caafimaadka maqaarkaaga waayahay taa waxaynu ku xigsiinayna insha allah dhaawacyada in yaryar weeyaan intaasi gaas maaha iyadoo dhan ku darsada maqaarku markuu khafiifo haddii nabar ku dhaco ma bogsanayo waayo difaaciisi wuu dhintay alright abuurtiisii oo dhan way baaba'day ee ilaahay uu sameeyey inuu dib u habeen isku sameeyo markay meel ku go'do somaha inay isqabsato markiiba taasoo markuu maqaarku caafimaad qabo markuu sidaa noqdo khalaas wuu gubtay alright chemicalskan way gubayaan maqaarkaagii literally way gubayaan waad gubaysa maalin kasta waxaana isleedahay qurux baad raadsanaysaa wax alaale wax quruxa oo ku jirtaana ma jirto markaan arkaan ugu qof iscadeeyey waxay iga muuqataa caafimaad darro weyn qofkii araggiisi waa laga baqanayaa uma eekaa dabiici wax alaale wax quruxa ku jirta ma jirto okay quruxdu midabkaad dunto ahow ama caddaan u dhalo ama madow ahow ama inta u dhaxaysa ahow quruxdu waxa weeyaan markuu caafimaad ka muuqdo maqaarkaaga qurux kaama maqnaa okay hablo qurux badan oo maariina oo madow oo caafimaadka maqaarkooda ilaashada ayaad arkaysa wallaahi alcadiim aan idin soo ag istaagi karayn marka jaahilnimo fara badan ayaa jirta oo dadka isku dilayaan waxaan ka arkay social mediaha inanta maariinka aan waxba marsanin oo commentka loo soo qorayo waan yaabo waa la caayaya allahu madooba hadda maba madooba gebigeedu waxa weeyaan light brown qurux badan
okay light brown qurux badan chocolate milk chocolate ka maaragtay oo kale weeyaan qurux badan oo dhalaalisa nuuraysa wala caaya madow badana okay jaahilnimo ayaa qeyrkani naga reebaysa markii mawduuca noqoto arrin kale aan aad ula yaabayaan in badan social media ka arko oo iyaduna jaahilnimada door weyn ka ciyaaraysa waxa weeyaan qolooyinka xayeysiya chemicalska iyo waxaan la isku cadcadeynaya la isku dardaraya dadka u qooshaya waxay ku oranayaan creamkani wasakhdo dhan buu kaa qaaday wasakhdo dhan buu kaa qaadaya wasakhda wax dhidid iyo siigada markay dadka isu qabtaan intaas wasakh saabun yar baa kaaga filan iyo biyo that's it midabkaad u dhalatay ee brownka ahi wasakh dusha kaa saaran maaha markay ku leeyihin wasakh baa ku saaran wasakhda kana kaa dejinaya masaad noo eekaanaysaa caqligaagii mee marka saa wax lagaaga iibinaya caqligaagii mee ta waxaa wax ku iibinaysaa jaahilnimada dadka ka daa okay arsaaqda meel taa dhaanta ka raadso wallaahi alcadiim maalin dhaweed waxaan ku arkay tiktoka naag meherad bay dhex taagan tahay okay waxay gacantaasi soo marsatay wax oo way ka biisay markaa labadeeda gacmood bay dadka tusaysaa tanina waxay noqotay caddaan white tanina waxa weeyaan caddaan aad weli arkaysid inuu midab ku harsan yaho dee aan noqon white warqad cad tan warqad cad bay noqotay marka saasay super brigsa masii ku leedahay creamkaasaanu keennay waa ilaahayo markhaatad ka tahay waa bleach wax kale may odhan waa bleach 10 daqiiqo mise 15 daqiiqaday qabsatay waan ilaabe daqiiqaday qabsatay daqiiqadu sidaa kaaga dhigaya yacni gebigaagaba daqiiqadu sidaa kugu caddaynayo waa bleach in yar baa la keenay yaan lagaa dhammaysana ku soo yaaca yacni adigoo clorexta mataqaani jaafeesha waadoo jaafee lagu dhexgeliyo lagugu radiyey okay waxaase la iibinaya oo indha adayg lasoo dhigaya social media oo dadkii la leeyahay lacagtaada igu sii bleach baan kuu keenay waa ka maalin waxaa arkay mid kale nin buu ahay isaguna intuu cream isku qasqasay buu inan u mariyay gacanta halkaa meheradiisa dhexdiisa markaasuu dhowr iyo 10 daqiiqo aynu sugaynaa waa la sugay tissue baa saa loogaga qaado loogaga masaxay napkin soft waa tirahdaan intii uu mariyey midabkii hore ay wadatay 2-3 darajadood ayuu ka caddaaday hadda waa 15 daqiiqo ay meesha taagnayd ayuu sidaa uga maydhay haye marka waxa weeyaan caawa markaad marsato ku seexo haddaad doontana baca isku xidhxidhintaad waxaa marsato ku seexo waagu markuu baryo waxaad soo kacaysa adigoo white ah alright waa taa masiibada ku dadkeeni ku dhacday masiibo wallaahi alcadiim maraykan iyo UK waxaan ogahay in karimadaa la isku caddeeya ay ka mamnuuc yihiin waa illegal laguma iibin karayo dukaan si cad waa la keenaa hoos baa loo iibiyaa tuugaa lagu iibiyaa because dumarka Soomaaliyeed xagga joogaba qaar baa weli waxaa jecel is caddeeya alright hadda barafka iyo hawo cimilada fiican baa kaga filan inay wax yiraahdaan tuugay lagu iibiyo mooyna sharcigu ma ogola Mareykan iyo UK Yurubta kale ma ogi kama warrami karayo way baadheen Mareykanka iyo Ingiriisku way baadheen guys كريمة الدوش أي كذا قرنتي ناتشرال واحد كيميكالز لقى هلاي خطرة يعني بني آدم كلوبه أقولين إنه أكستاغو ملاين ميسان مركا وابين بنوتشي ده ناتشرال وأربل وابين دوش على لقى سوقري وواحد لقو إيبني يدد كيسو سمي وقو تلقلين إنه سوق وقو سميان وقو عدين يوا أربل وحتى يمتشرو هرود يقسلو لغا مرسل نضيف مباد نقونيسا وديرا نوري الأرالي سليد نارتشينا كلاشو that's it marka basic karabtid ma rabtid inaad ka badbadiso iibso creamada iyo serumska qaaliga ah ee aan chemicals ku jirin vitamin C serum vitamin E serum daytime cream SPF wata night cream nafaqo fara badan wata
oo vitamins ku jiraan A iyo retinol iyo C iyo E iyo waxyaabaha leh waxaasi kuma caddaynayaan laakiin maqaarkaad u dhalatay ayuunbay caafimaadkiisa xoojinayaan waad fahamteen waayahay yacni in dadkeeni maskaxdii laga dilay oo dadka waxyaabahan iibsanaya ama marsanaya wallaahi alcadiim maskaxdii baa lagaga ciyaaray qaar maskaxdii baa lagaga ciyaaray qaarna halkan waabay qafileenoo maba rabaan inay fakeraan okay oo naftoodii waxay ugu sheekanayaan been iyo khayaali tusaalayaal yaryar baan idin tusaya boqolaalkii qof ee aan soo arkay ayay ka mid yihiin okay tirana ma laha boqolaal qof oo chemicalska 4 sannadood joojiyey way jiraan waan ka joojiyey hadday halkan iga maqlayana waa salaaman yihiin waxyaabaha yacni ka imanaya xagga maskaxda anugu psychology guys ayaan dhigtay so psychology waa cilmi nafs waan fahmi jiray dadkan halka laga haysto okay tusaalayaal haddaan idinka siisiiyey waxyaabaha aan ka yaabay waa lagu imanaya tiro ma lahaynta jeeray tani dhacday qofkii wuxuu ka odhanayaa walaa midabkiiba ama iga xumaaday halkaa hadhadh baa iga jira halkaa hadhadh ma arko waan eegaa waan egay ama ma arko waxaan wax ka soo qaado dee it's not a big deal hadhadhka cid kas weli amba halkaa waa ku leeyahay halkaasi halkaa waa ku leeyahay ima dhibto okay waayo waa iska caadi halkan indhaha hoostooda hadh waan ku leeyahay ima dhibto qaar baad arkaysa maantoo dhan ku odhan yahay halkaa hadhkaan halkaa ku leeyahay sidaan u bi'iya xal ila raadi oo mushkilad iskaga dhigay muraayadoosa isu horhaya markaa dadkii guys xanuuno nafsiya ku dhacaya markay sidaasuun isugu fiirsadaan ha isu fiirsanin wejigaaga nafaqayso wejigaaga nadiifso howlahaaga ku foof laakiin maantoo dhan iska yara raadi hadh yaroo meel kaaga yaalo cuqdad ha kugu noqdo nafsiyana wallahi waa laga fiican yahay niqaab ku dhib buu leeyahay oo waxaan ku uri wejigii buu huurinayaa ummadda ilaahayna niqaab bay wada xidhan tahay waajibna maaha in la xidho guys gacmaha iyo wejiga khasab maaha in la qariyo okay dad badan haaray ka qaadeen discolorations baa ku dhacay waxaasoo dhan horta waa la xallin karaya insha allah xalkiina waan usoo soconaye dhibaatooyinka horta aynu dhammayno tusaale kale dadkii maskaxiyan cuqdadoobay waxaan xasuustaa dad badan baanay ahaayeen laakiin hal tusaalan ka soo qaadanaya chemicalskii dadkii yiri waanu joojinayna markay joojiyaan maxaa dhacaya waxaa dhacaya in midabkoodii hore ay bilaabaan aayar inay ugu soo noqdaan ilan kanay marsanayeen creamka u marsanayeen beenta ay la qabsadeen si u eegayeen la qabsadeen ayay maskaxiyan iska dhaadhiciyeen waa midabkaagii hadhow markay joojiyaan creamkii ay arkaan maalinba maalinta ka dambeysa midabkooda inuu maarin soo noqonayo soo sidiisii wadadiisii hore ku socdo waxay iigu odhan jireen waanu madoobaana creamka markaan iska dayno waanu madoobaanaynaa dee haddaad madoobaatay waa midabkaad u dhalatay so what maxaa jira kan beenta awaad ka tegaysaa haddaad caddaan jirtay iyo haddaad casaan jirtay maarin haddaad madow ahayd waxaad ahaan jirtay unba dib ugu noqonaysa oo weliba tayadiisii hoos u dhacday kaagii hore originaalkiisii inaad soo ceshato waqti dheer bay qaadansay tacab badan iyo lacag badan oo kaaga baxda laakiin markaad dhaafto marxaladda aad bogsatay bogsadka maxaan u jeedaa waxaan kelimadan waxay keeneen olol iyo dhigroor okay iyo maqaarku khafiifay waxaasoo dhan bay keenaan saddexdaa markaad ka gudubto aad saddexdaa ka bogsato ee wejigii ololkii daayo dhigroorkii khafiifkiina kaasoo yaro yaraaday oo maqaarkii soo yaro culusaanay because new cells baa dhashay oo iscusboonaysiiyey intaas markaad gacanta ku dhigto waxaa laga yaabo dhaawacyada koobaad ee cid kasta kasoo marta chemicals 99% dadka haaro in maqaarkaagiiyo bogsaday haaro uu kaaga tago chemicalskii waad fahamtay
haaruhu waa number 1 dhaawaca chemicals ku keenaan iyo whiteninka iyo sunta ku jirta kariimadan. maaha haaruhu maaha vitamin C iyo vitamin E iyo naarajin iyo saliidda simsimta iyo saliidda saytuunka iyo any natural oil, saliidaha dabiiciga oo dhan iyo faytamiinadu waxba kuma yeelaan, haarana cid kagama tagaan, taariikhdana laguma maqal, ebedna may dhicin adduunyada. waayo dadka qaar baa jira odhanaya ma garanaya waa ka jaahil chemicalskii dhaawacyadiisii joogtada ahaa muddo dheer ku daba soconaya ka mid tahay haaruhu, kama dhaadhacsanaa. maalintay joojiyeen ay galeen marxaladii cilaajka, waxyaabaha dabiiciga ay isticmaaleen ama vitamins ha ahaato ama saliid ha ahaato, waxyaabaha dabiiciga ahee qabow ee wejigii nafaqaynaya, ee wejigii kulaylkii ka bi'inaya, ee wejigii dhigroorkii ka bi'inaya, ee wejigii khafiifnimadii ka bi'inaya, ayaa laga yaabaa inay dembiga saaraan ay yidhaahdaan kuwanaan ku bogsadayba haaraha igaga tegay. ma dhacayso. dhakhtar kasta weydiiye, cid kasta weydiiye, dee ma dhacayso, mustaxiil weeyaan. mid kale aad ku xisaabtamaysaan, wejigu wuu kala bogsan og yahay. dadka qaar baa jira chemicalska maca indhaha hoostooda mariya, indhahan hoostooda marinaya oo indhihii dushoodii marinaya. intaa indhaha hareeraheedu waa maqaar khafiifa. kiriimada dabiiciga ah ee tayada fiican ee qaaliga ee la marsado ayaan la ogolaynba in indhaha hareerahooda la mariyo. oo indhaha hareerahooda waxaa loogu talagalay eye cream u gaara oo khafiifa oo maqaarka halkaas loo sameeyo u gaara. wejiga intiisa kalena cream u gaara jira. markaad iibsanaysaan eye cream gaar u iibsada, face creamkiina gaar u iibsada. weligiina waxaad wejigiina marisaan, indhaha ha marinina hoostooda iyo dushooda. waad fahamteen. waxaa laga yaaba qolooyinka waxays odhanayaan wejigii wuu kaa wada caddaaday, indhihii hareerahoodina waa kaa madow, markaa wada mari aad wada caddaatide. maxaa indhihii buu dhaawac ku imanaya iyo aragtidaadii. chemicalsku halkan way cabbaysa, indhahaagiina halis bay ku jiraan. waad garateen. marka maqaarkii jidhku dhaawaciisu isku mid ma ahaanayo. meelaa jira khafiifa oo dhaawacu ku badnaanayo. hadhow markaad rabtid inaad bogsatidna bogsadka meelahaasi uu dambaynayo oo meelahan kale ka horeynayaan inay bogsadaan. waayo meelahani waa maqaar adag iyo meelahan iyo ma fahamteen. indhaha hareerahooda iyo maqaarka indhaha hareerihiisa oo dhan meelaha haaruhu ku dhigaan ma aragteen. intaasoo dhan waa khafiif, waa maqaar khafiifa. maxay halkaa haaruhu dadka ugaga dhigaan? intaas waxay raacsan tahay maqaarka khafiifka indhaha. okay, maharada aragteen ku dhacaa meelahan kale anu ma arag horay, laakiin intaa maqaarka khafiifka ah halis weeyaan. waad fahamteen. markaa gaas inoo kala saara waxaan laysdhex dhigayo. adduunyada saasaa laysugu wada walaaqay. chemical inta layska soo buuxiyo hadhow halkaan ka baxaabaa dhacaysa. markaad ka baxdid waddo lagu cagta lagu saarana hadhowto dhaawacyaa kugu haraya. dhaawacyadii yani shoog kugu noqonin. istajiya. waxaad samaysaan markaad ka gudubtaan marxaladda hore ee ah dhigroor, olol, maqaar khafiifa, ee maqaarkii adkaysankiisii soo noqdo, markaas waxaad bilaabaysaan haddana howlgalkii ahaa haarahasa loo bi'in lahaa. dhaawacyadu isku mar lama bi'in karayo. okay, dadka qaar buu kaga tagaa waxaan haaro ahayn oo wejigoodii aad moosid indhaha hoostoodao dhan. hadda eeg indhaha hoosto intaasoo dhan maaragta, intaasoo dhan dawaabintaasoo dhan aan gawaabinta ku sameeyey, intaasoo dhan baa madoobaataa. wejiga intiisii kalena waxay iska noqota midab silicsanoo waxaan ku ori rafaad u soo dhammaaday. maxaa keenay waxaasoo madooba? maqaarka khafiifka indhaha hareerihiisoo dhan oo de intaasoo dhan raacsan tahay ayaa gubanaya. wuu gubtay. si u soo noqdaana way adag tahay, waana suuraynaanu soo noqon marka halkaale ay marayso sheekadu. waayahay gaas, markaas taasna fadlan fahma. marxaladda soo kabashadu way kala duwan tahay. marba wax ayaad la dhiilgaraynaysaa. la dhiilgaraynsa means macnaheedu waxa weeyaan ayaad la dhaqmaysaa. marxaladaasaad la dhaqmaysaa. taa markaad la dhaqanto tanaad la dhaqmaysaa, haddana tan. hablaha maqaarkooda khafiif noqday, saa'idka u khafiifay
anuu xaruntayda waan ku sameeyay facials weji dhaqidda weliba deep facial cleaningka waan u diidi jiray waxay yidhahdeen facial noo sameeyo wejiga noo dhaq waan u diidi jiray because waxaan arka maqaarkoodu inuu yahay khafiif aan iskaba xijinayn maydhis la maydho oo la xoqo marka waxaan odhan jiray horta maqaarkiinu ha soo adkaado marxaladda waxyaabaha dabiiciga ah ee saliidaha ah iyo faytaminada un marsada creamkan anaku haynay wuxuu ahaa un saliido iyo vitamins weliba vitamins qabow vitamin E koo ka tahay okay vitamin E iyo saliido kala duwan oo wada qabow oo wada organic oo dabiiciya ayuu ahaa kaasay qaadan jireen waxaan arkaa bil 2 bilood intay doonto ha qaadato soo isticmaala ilaa maqaarkiini culays keeno adayg adkaysan yeesho markaasaynu haddana u gudgudbi marxaladaha kale nadiifinta aayar dadka badbaaday indhahoodii aanay ka dhaawacmine haaro un ku dhigeen waan u sheega guys mar hore mar dambeba u taga dermatologist ku dadaala laser in laydinkaga bi'iyo waa kadib markuu maqaarkaagii soo noqdo ay meeshani la adkaysan noqoto maqaarkaaga intiisii kale okay bilaaba markaad isku aragtaan haaro waxa weeyaan dhaawacyadii chemicalska laakiin xal waa loo heli karaa laakiin waa xal yaro daba dheer oo u baahan markaa inaad tallaabooyinkiisii hadhow qaadid okay laakiin maxay tahay natiijada u dambaysa biidni illaahi tacaala tacab kastoo kaasoo gala maqaarkaagii insha allah wuu soo noqonaya tusaalayaal waxaan idinka siinayaa arrinkan maqaarka ku dhacaya dhibaatooyinkiisa iyo dee balwadan dhaawaceeda iyo kasoo kabashadeeda tusaalayaal ka fog baan idin tusaya laakiin lamida waad ka qiyaas qaadan kartaan dadka sigaarka caba waa balwad sigaarkii markay yidhaahdaan waan joojinaynaa sigaarkan ay cabayaan nikatiinkani sanbabadoodii wuu ka buuxaa okay kansarna wuu ku keena sanbabadoodii wuu ka buuxaa maalintuu qofku yidhaahdo waan joojinaya ay ka daacad tahay uu joojiyo muddo intee la eeg ayay ku qaadanaysa qofkii in sanbabadiisii ay ku soo noqdaan siday ahaan jireen ka hor intii aanu bilaabin sigaarka inuu cabo dadku isku mid maaha waa sida wejigan iyo chemicalska isku mid maaha soo kabashadu qofba qof wuu ka duwan yahay sigaarka qof kasta waxay ku qaadataa in sanbabadiisii nadiifoobaan ay kusoo noqdaan baroogoodii hore muddadii uu sigaarka cabayay kala barhkeeda tusaale 10 sano u cabayay sigaar 5 sannadood bay ku qaadanaysaa sanbabadiisii inay nadiifoobaan oo iscusboonaysiiyaanoo sanbabadii selskii ilaahay ka abuuray hore sumoobay ay soo wada dhaafayaan qaar kaloo cusubay dhalanayaan waxay ku qaadanaysaa intuu cabayay sigaarka barhkeed hadduu 20 sano cabayay 10 sannadood ayay ku qaadanaysaa hadduu sanad cabayay 6 bilood bay ku qaadanaysaa hadduu 2 bilood cabayay bil bay ku qaadanaysaa iscadayntuna guys waa sida waa balwad iyo chemical jirkaagii ka dhargay intuu jirkaagii suntaasoo dhan soo tufayo waqti bay qaadanaysaa okay waxaad u barateen chemicals laydinkaga iibiyo caawa marso berito wax baa tahay marka maskaxdiina waxay idinku sheekaysay boxedkiina inuu sidaa ahaado waxbaa dabiici baa laygu yidhi wayaan maantan marsay beri waa inaan soo kaco sidaydii hore ahaado ma noqonaysid dhaawacu wuu sahlan yahay in la isgaarsiiyo caafimaadka wuu soo luuda caafimaadka maqaarkuna wuu soo luuda aad buu usoo luuda okay marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin horta dhaha haddaad joojiseenba alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha haddaanan idin kansar iyo kaliyo idinku fadhiisan ama beer xanuun ka qaadin ama dhaawacyo waaweyn aan dawo lahayn alxamdulilah dhaha waxaa laga cabanayso maha waxyaabaha yaryara fudud waqti bay qaadanaysa ku dadaala wadadii saxa ahayd inaad u martaan tusaale kalean idinka siinaya waxaan inuu balwad yahay xun oo aan ka dhicin balwadaha sigaarka qaadka daroogada khamriga qurunkaas oo dhan kama dhaco waa la mid dibadaha waxaa jiray waddankeenaba wuu jiraaye meel lagu soo xiro dadka daroogada qaata markay rabaan inay joojiyaan waxaa la geeyay meel la yidhahdo rehab waa english inaku waxaynu nidhaahna cilaaj
dadkii qaadka cuna cilaaj baa lagu soo xidhaa. maxaa loogu soo xidhay cilaajka? waxaa laga fogeynayaa environmentkii ay ka heli karayeen waxaan balwadooda wuxuu doonaba ha noqdee. waad fahamteen? marka meeshuu si fudud uga helayay waa laga qaadaya, waa laga xidhayaa. maxaa looga xidhayaa? daroogadan jirkiisa ka buuxsantay qofka qaadkaba tusaale ka dhigo, maanta haddii loo diida ama berito jirkiisa wuu baahanaya, balwadii iyo daroogadii buu u baahanaya. qofkii waxaa laga yaaba inaanu ishayn karin oo wixii doonto uu haddana berito idhaa waan joojinaya, uu haddana iscuncuno haddana ku noqdo. marka waa laga xidha, waa laga fogeeya si indhahooda looga qariyo. meel ay ka bixi karaan ay ka raadsan karaanna waa laga fogeeya. markaas cilaaj baa lagu soo xidhaa maryaha. kuwa khamriga caba, kuwa daroogada caba, waxaasoo dhan waa lagu soo xidhaa. okay, maxaa loogu soo xidhaya? waan idiin sheegay guys sababta. wixii baahida u haysa laga fogeynaya. creamkani waa la mid. okay, waa in la sameeyo cilaajyo dadka lagu soo xidho oo lagaga soo xidho dadkii balwadda u noqotay chemicalsku ayaan keligood joojin karin. wallaahi waa jirkaagii baa la qabsadoo cabay oo waxaan ku uri inuu ku naafeeyo mooyaane waxba kuguma soo kordhiyo. waxaa xitaa isoo maray dumar iyo hablo odhan jiray ma rabno inaanu joojino chemicalska oo caddaantaa beenta aanu rabnaa, laakiin kariimadaadan dabiicigana waanu qaadanaynaayo maqaarka dhaawac badana gaariya hanooga celiyo. anu waxaan ku odhan jiray taa kuma jiro. haddaad kuwan saliidda a qaadanaysaan joojiya chemicalskan. imay maqli jirin, way imaataan way iibsadaan. marka maxay rabaan? inay dhaawaca hoos si dhinkiisa u dhigaanoo dabiicina halkan maqaarkii ololkii iyo casaankii iyo ka bi'iya ay ku dhex wadaan. iyakaa kuwaasi naftooda ka mas-uula. laakiin wallaahi waa arrin aan aad ula yaabay, aad ugu wareeray, xalna loo waayay because dadkii waa badan yihiin, way iga tambateen, way ka tambateen dermatologist haddii jiraanba waddanka. waxaan ku uri suuq ayaa u furan, ganacsatadiina milyaneeriin bay ka noqdeen, waayo waa dad un soo socdo un soo noqonayo 70,000 oo nooc baa la iibsanaya, baaldi lagu qasayo. tiktokan ka arkay weliga indhahayguma ku arag xaaraan. wixii saa loo walaaqayo hadhowtana la cabaynayo dadkii laga iibinayo. marka guys I hope insha allah in cid kasta ka faa'iidaysatay videogan, rag, dumar, hablo, inamo, cid kasta mid isticmaala chemicals. I hope ina wax faa'iida uga kordhayno maanta aad joojisaan oo aad bilowdaan hawshii dib u soo celinta maqaarkiina muddo kastay kugu qaadato. dad fara badan oo joojiyey oo ka waantoobay hambalyo, laakiin hadduu dhaawacayo idinkaga tegay chemicalskii sida haaro ood wixii kaloo dhan ka bogsateen guys, haarihiina xal waad u helaysaan. xalalkii waxaa ka mid noqonaya laserka lagu gubayo, waxaa ka mid noqonaya haddaan idin laser ku degdegeen idinkulama talinayo ku degdega. laserku ha noqdo the last solution, xalka ugu dambeeya ha noqdo, laakiin ka horeysiiya waxyaabaha dabiiciga ah oo dhan. okay, ood maqaarkiina ugu roonaataan vitamin C serum fiican, vitamin E, dadka helaya retinol labadu way jiraan. dadweydaha waa vitamin A weeyaan oo creama. intaa waxaad kusoo dartaan saliidaha inaad ku dhaashataan. saliidahoo dhan dhaash way galaan dabiya dacal. okay, laakiin kuwa qabo naarajiinta, avokaaraha, saliidda avokaaraha, castor oil, olive oil, waxyaabahaasoo dhan way fiican yihiin. allahuma mustacaan. kariimada qaaliga ah ee fiican, tayada fiican, brand nameska, siramyada brand nameska dadka Yurub iyo Mareykan iyo Carabaha iyo jooga way helayaan si hawl yar. waxyaabaha kula tacaala qasil huruud. okay, baradhada oo qaylin oo aad shiidaan mask ka samaysataan, enzymes bay leedahay, madmadowga iyo discolorationska kala yareeya. diirka muuska potassium buu leeyahay, vitaminkaasi aad buu ugu fiican yahay maqaarka. ku xoqa marka laga cuno muuska tuurina intaad jarjartaan in yaroo gobollo yaryaro saa u qaban kartaan wajiga ku maydha. babayga vitamin C baa ka buuxda, marka laga cuno in yar ku reebo fiican, marba qayb yar qaato isku xoqa. maasha allah tabaaraka allah. afkii ka qaato vitamins fiican oo maqaarka dhisaya jirka iyo difaaca jirka haddaad dhistaan maqaarkuna wuu isa soo kabaya. collagen qaata, maqaarka aad bay ugu fiicanta, waydan caawinaysaa. cuno nafaqo leh, bariis iyo baasto iyo roodhi iyo waxaa ka baxa daqiiq cadiyo.
marka haddaad gudihiina iska nafaqaynayso dushiina iska nafaqaynayso sabraysona aad waddada haynayso maqaarkaagii wuu soo noqonaya. Okay, so waddadan la soo hayay taa dheer baa lagaga baxaya ee khayrka qabtaa ciddii maraysa bilaa calaacal, bilaa habeen iyo maalin aan ku bogsado, bilaa dembi iska rog iyo meel kale ku moos. Alright, waxaasoo dhan ka baxa. Denial baa la yidhaha waxaa. Okay, qofkii naftiisii khayaali buu ugu sheekeynaya, wuu istafiraya, xaqiiqadu diidaya, wuu istafiraya. marka xaggaan ku gudbaa, xaggaan sheekada ku gudbaa ma soconayso. Alright, waana ma fiicna calaa kulli xaal. waayahay guys, insha allah waxaan jeclahay waad arkaysaan guys, maan googoynin videoga, maskaxdaydaasan ka hadlaya, niyaddaan idin kala hadlaya. Okay, way fiicantahay inaan waxaan oo dhantaan soo qoro, aan soo gaagaabiyo, aan kala baxo qodobo yaryar oo qodobadaas un guys idin soo akhriyo. laakiin waxaan jeclahay inaan idin faahfaahiyo hadalka oo wixii aad idin fahamsiiyo insha allah. I know inaan wax ka tegay, I know, laakiin no problem. wixii aan ka tegay qoraallo ahaan baan kusoo kabi, aan videoga dishiisa kusoo qorqoro insha allah haddaan xasuusto macluumaad dheeraadoon jeclahay inaan idinla wadaago haddii ilaahay ka dhigo. Okay guys, insha allah taasaan kusoo gabagabaynayaa. maanta waa Arbaca, videogan waa kii Khamiista beri insha allah soo degayay. 5 video baan qabsanahay. Isniintii hore, wiigii ka horeeya 2 layga rabay, iyo wiigii kasii horeeya 2 layga rabay. Okay, waan ka dhacay, waan daalay guys, waa dhib miinan videoda iyadani sameyntoodu waa dhib, laakiin natiijadan jeclahay anigu. hadhow markaa wixii wada dhammeeyo aan wax fiican oo faa'iido leh soo gudbiyo, taas satisfaction kuwa ka aan habiga ku ahay. marka tacabka yar la soo marayo wuu u qalma natiijadu insha allah. marka guys, insha allah waxaan jeclahay inaan saydi kusoo noqdo Isniin iyo Khamiis biidni illaahi tacaala. marmar markaad weydaanan ka dhaco fahma wanaasi way daashay. Okay, iska soo noqon insha allah biidni illaahi tacaala. Okay, dadka cusub please subscribe. Okay, like, comment. aniga intaas walaal way caawinaysa. haddaad like ii saarto adiga waxba kuma yeelin, haddaana saarin waad la bakhayshay, anna macluumaad kaalamaan bakhaylin. marka aduu ka sheekee. So guys, sulka yara taabansan bakhaylnimada iska daaya. Okay, insha allah faa'iido badan baan idinka rajeynaya ilaahay inaad ka heshaan videoga. dad fara badan insha allah noloshooda isbedel fiican ku sameeyaan. wixii commenta ii soo qora guys, ra'yigiinu noocu doona ha noqdo soo gudbiya. aadna wada mahadsantihiin iyo videoga dambe. Bye bye.